waxaan leeyahay inta nooga dhimatana shuhaday ahaaya inta nasal quduus allah ka waraabiyo inta dhaawacana allah subxaanah watacaala waxaan ugu codsanaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dabcan anigu waxa ogaalaan u ahaa muddada duruufaha adag aad ku shaqaynaysay halkan aad joogteen waa ku faraxsanaa maanta inaan fursad u helo inaan duruufihiinna iyo wixiina aan xogool u noqono aan idin inagoo ay nala socdaan taliskii ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed duruufihiinna iyo marxalada aad ku sugan tihiin inaan xogogaal u noqono ama aan idin nimaado idinla wadaagno dareenkeenna iyo mahadnaqeenna waa ku faraxsanahay dabcan waa hubaa inaad aaminsan tihiin waxaad ku dagaalamaysaan iyo sababta aad u dagaalamaysaan waa hubaa inay mabda idinka tahay qof duruufahan ku sugan oo xoolihiisii iyo reerihiisii ka soo tegay ee diyaar u ah khawaarijta inuu la dagaalamo wuxuu uu kula dagaalamayo wax lagu dhiirigeliyo ma jiraan wuxuu naftiisa ku bedelanayo oo cidi kari kartaa ma jiraan idinkoon ognahay inaadan ahayn ciidan dowladeed oo dowladnimo ku diriraya laakiin deegaankiinni iyo dadkiinni difaacay sidaan oo kale markaa halkan joogo oo deegaanadan hadda aad ka dirirayseen sanadkii lasoo dhaafa haddana aad diyaar u tihiin inaad ka dirirtaan adinka iyo ragga kale idinka maqanba waxaan rabaa hal arrin inaan aaminno dhammaanteen in aan aynagu deegaankeenni iyo dadkeenni difaacayno dowladduna ayna kaalmaynayso macnaheedu ma ahan inaan dowladda kaalmaynayno deegaankeenni aan joogna dadkan cadowga ahi hadda kahoraad meeshaan ka xoreyseen sababta u yimaadeen ma garanaysaan hadda usoo laabteen isugu dayaya inay kusoo laabtaan meeshaan waxay arkeen beeraha idiin baxay waxay arkeen xoolaha idiin hagaagay waa niman markuu uga horeba mashaqaystayaal ahay oo shayaadiini adeegsatay oo raba hadda xoolihiinna iyo beerihiinna in idinkula noolaadaan diinta islaamka ayaa idiin banaysay qofkii idinkula diriraya naftiinna cirdigiinna iyo maalkiinnadirtaan iska difaacdaan marka horta waxaan rabaa inaan hoosta ka wada xiriirno dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal jihaad oo aan ku difaacayno nafteenna iyo cirdigeenna iyo xoolaheenna waxaad og tihiin nimanka sheeganaya inay diin ku dirirayaan ari afar ahoo mid laga rabo oo zikala leeyahay xaggee lagu arkay xaggiihii u qorantaa diinta afartii ariba midaa laga raba ya tobankii jawaana sisna idin baxda waxaa laga rabaa jawaan hadday aanba ka badan rabin hadda waxaa lii sheegay dad inay inta waceen ay leeyihiin middaan maqnayn boqolkiiba soddonaan rabnaa boqolkiiba soddon dadku kama faa'iidaan xaggee ma ayagaa loo shaqaynaya nimanka kani halkan waxay ku arkeen horta waa barwaaqo waxay ku arkeen xoolo waa ogahay rabitaankiina inaa biibi jirin xoolaha laydinka qaadi jiray waa waxaad qoriga ka qaadateen dulmigaas ood maantana ka wadataan ad u dhimanaysaan u dhaawacmaysaan laakiin muddadii ay baadda iyo handadaada dadka ku hayeen waxay u barteen ay raadinayaan laakiin nasiib wanaag waxaa u istaagay wiilashiinan hubka qaatay diyaarkan u inay difaacaan dadkooda wixii ay ku barteen dadkeed darteed ayay maantana doonayaan waxaan maqli jiray dawaco maxaa la yidhi waxay maca ku baratay macluul ugu dhimata marka waxaad moodaa inay macluul u dhimi doonaan waxaad xogaal u tihiin geedahan ay ku hoos jireen in muddo ah maalmihii lasoo dhaafay markii ay maqleen dowladdii iyo dadkii deegaanka oo wada socday ayaa idinku soo wajahan iskooday kaga tageen intayaan macluul ugu dhiman shaki kuma jira hadday kusii sugnaan lahayeen macluul ay ugu dhiman lahaayeen horta nimanku waa niman sidaas idinkaga baqaya inay idinka baqaana dee waa saxan yihiino nimankii in badan oo idin ka mida hubka ay maanta wataan ay ka furteen dagaalkii birirood halkan ka dhacay haddana waxa waaye hubkuun bay naga dhaqaajiyeene laakiin kaar mayna waa dabakacayna waa ka doonanaynaa hubka dowladda soomaaliya iskale adinkaa iskale xoolihiiniya laga bixiyay waxaan rabaa adinka inta idinka maqan taliya raggaani rag oo isdhaarsaday oo in muddo ah bay meeshaan ka diriray ahaayeen isbuuc gudihiis ka hor waxaa kaga shahiiday laba wiil saddex wiilaa kaga shahiiday